maanta waxaan ku soo laabanay dalka aniga iyo wafdi aan hoggaaminayay oo ay ka mid yihiin wasiiro xildhibaano howlwadeenna ka socda xafiiska madaxweynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha wafdigaasi waxa uu kormeer ku tagay midowga yurub magaalada brussels ee dalkaasi belgium oo aan lahayn wadahadallo aan la yeelanay kow ra-iisul wasaaraha dalka belgium oan ka wada hadalnay sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha amniga horumarinta dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaaleynta oo dalkaasi ay u leeyihiin khibrad dheer sidoo kale waxaan kulan dheer la yeelanay madaxa ugu sarreeya midowga yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda waxaa kaloon la yeelanay shir madaxda midowga yurub u qaabilsan arrimaha horumarka arrimaha gargaarka arrimaha wax soo saarka oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga sidoo kale waxaan la yeelanay shir ballaaran dhammaan safiirada midowga yurub oo dhan u qaabilsan arrimaha amniga iyo siyaasadda waxaa kaloo halkaas aan ka qayb qaatay shir aan anigu guddoominayay ay isugu yimideen dhammaan deeqbixiyayaasha daneeya arrimaha soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha amniga gaar ahaan mashruuca kala guurka amniga ee dibudhiska ciidanka iyo sidii dowladda soomaaliyeed mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd amniga waddanka oo dhan halkaas waxaan ku soo aragnay dowlado ka kala socda dunida oo dhan oo aaminsan soomaaliya inay qorayso taariikh cusub soomaaliya inay gedisay bej cusub soomaaliya inay leedahay fursad cusub oo aaminsan in caawinaadda hadda ay soomaaliya caawinayaan ay ka duwan tahay caawinaaddii hore maadaama ay aaminsan yihiin inay qayb ka noqonayaan taariikh cusub